أمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي سبحانه وتعالى أي ما حد بسقناتي أو أنه نبات حلق النقوة لكل مية دمانتين وحان حرت جعلان لها إنان آد يؤاد وغو مهد عليو وغونا حنباليو دون مركب بيشة عوضاق يو انت لها الماشاء ومانتا مناسبة مناسبة قروح ذا بدن نوفدي وحا أرنتاس وحي إيغو بورسي مركان أركي بيش دو مركا عوضاق أو قبيل كتغي وحي إيغو بورسي إنان قبائش مغالدة دغن عن باق أدرو كوا أنيان كدش أو كجران إني أغنى قبيل كتغان A fingers wahed ahen a journey of 1,000 miles starts with a single step. Meenaha safar kun mile wuxuu ka bilaabmaa hal tilaabo ah. Maanta haddaad damacdo inaa Nairobi aado Maryan Mukhtar oo meeshan ay leedahay markii ay rabto inaa Nairobi aado stepka ugu hore albaabkaas bay ka baxaysaa markaas tii Nairobi ay soo ma. Maanta dumarka قرقروح البضن وناكسن وشرفت البضن باش عوضاق اي كتاقين قبيلك يو نباتدا يان آد يو آد وقوم هالعلنا يا وحانا رجينا يا صفر كان عم بلاوني انو يا هاي ستابكي اما تلابدي اقوه ريسي او انسكو حرين لهن حدان هاي ريقارس انا هاي قبيل هبل تاس وابن بين يو ورواي waxaa lagu dhihi maanta waxaan rabnaa inaan qabiil hebel aan la tartano oo la dagaalno markay saa leeyihiin ayaga maskaxdooda waxa ka dhacsan inay kuura helaan ee aadaan baarlamaanka kulligooda markii baarlamaanka la aado kii shalay uu la dagaalhayay uu kulahaa uu kaa dhaadhicinaya inuu cadow yahay isku meel bay fariistanahayeen shacab islcabaayaan iniga مامد عوضاق مامد عوليهان مامد عبدالله مامد يو صوماليه نلد دمان توت ميشن وجيه كما قرن عوضاق اما عوليهان ومامد مسكين قرح ذي تاغنيد الاشن كرد دي قارن وحاوة امول قارن وحاوة المين وجين هيان قارن وحاوة وحاوة مركا ايضا ساسة دوك حنونك صوماري مفا ايدي سنة هيان وحفا ايدي سنة هيا ننكا ام بيغا كودغن ولالكي اما ايددي اما ابتي اما اسغنتيسا محمد الشالي قرحة تاغنيد محمد الشالي قرحة تاغنيد او دباتتا كود عيسي او قبيل لو ادك سيدي تلفون لغا مقوان حيو تلفون لغا مقوان حيو مركا انغا وحارمنا انا سؤال سويدينو دباتتا ما انغا سوكيني مثل مدحو نوكينتي أنا جا سوكيني وحن سوكيني وحن فهم ويني دفكا أنسلا شقي سنة أنسلا دقنا إنا ورا لنا هاي واي جور كي بس كم بدي درس بان هاي أنا جا دن الله الله يو علمي هي حوار بيوتين قبل الظهر عن جورس عاد قبل طبعا سنة أنسلا دقنا ما كان معناه هذا ما حان إنا نعذونا مركا ما أنت وحن ربا إنا نقدر هذا إيو أرنت قبيل كا إنا إسكت دافنو واي ويل بهاد سوستين كان نن كان وحشيجنا إنه نعوضق يهاي من رياح يهاي من آذان ديرو يهاي بقاعدن وحدا هيان نن كهو درجي لكن وحن أجي هاي دد بدن أو مساكين أو عوضق إن رفع سنين وان أغني تاس وركا وحارم ده وحارم إن يرب إن بيجن استقرنا هيان ولا قبحن محمدي محمدي صاح القنتي وقرح ذا تاغنيت وحنو سنيسي او سوغلس امبيغا مركي قرطو بازريغا ما دام اسن قرن امبيغا وحكا بحينا ماله وحكا بحينا ماله ويل كيدنا وحالغا يابا انو فوم 3 ويهي فوم 3 انو يهي مسا فوم 4 واتدوي تونجر واليحي تونجر كيبان مقبو لما تنكا كل مركي ويدو ما عمد أصنا وحالغا يابا إنا سوق لي تاي
oo yaanyo inta gadato 300 shilin kaliya ayay maalinta helaysaa. Marka 300 ma cunto ilmaha u karini mise fees ma ka bixini? Fees ma bixin karto maadaama MP is garanaynin ma helayso. Wiilka wuxuu ku qasbanaanay inuu iskuulka baxo. Markuu iskuulka baxo meesha kaliya uu ka shaqaysan karo waa suuq mugdi. Suuq mugdi markuu aado kibaana ma qabo shaqo u qabsana maxaabay waa inuu kareeto iyo wax asriixo mise makaanga uu noqdo. Noloshiisii meesha bay ku xirantay. Maamada masaakiinta ahayd hoobkeeda ama rajadeeda ahayd wiilkeeda in wax u barto waxbarasho la'aan baa ku dhacaysa. Kii buurnaa odayga taajirka wiilkiis ku soo noqo isagoo dhaqtar ah iyo ninka makaangaga isku meel may fiirsan karaan maya sooma. Marka waxaan rabnaa horta qofka dooranaysaan inaad ogaataan wuxuu aaminsan yahay. Ninkan erayo badan buu ka dhawaajiyay yarkii hadda. Waxaan rabaa inaan ii sheego Afswaxiili waxay dheheen ajuwaai uchungwa mwana ni mzazi. Qofka xanuunka ilmaha imse ciyaalka og waa waalidka. Qof aan xanuunka soo marin ma ogaan karo maamada masaakiinta ah inay ilmaheeda baahan yihiin. Anaga hadda dad badan oo reer Gaarsa waxay ku andacoonahayaan coodaq waa dhargay, coodaq magaalada haystaa, coodaq waxba heleen. Waxaan og yahay maamooyin coodaqa oo arad ba'an arad la'aan la soo bixila way buuxaan, way buuxaan. Ilmahooda ilmahooda school fees heli waaye. Marka magaca coodaq muxuu ku tari? Coodaq baan hayo waan soo galay, school fees lagama bixinahayo. Gabadhaada ama wiilkaaga school fees la'aan waay, waxay ku tari ma leh. Waxaa loo baahan yahay inaad fiiriso qofka dooranaysa wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu og yahay. Aniga adin la hadlahayo maamaday isoo korisay noosha alxamdulilah ilaahay haydaayo nyaanyaa lagu soo koriyay. Waana ku faanaa waana jeclahay waayo hooyaday markay soo korinaysay aabahay u dhintay agoon baan ahaa school fees one way. Markaa school fees way waxaan jeclaan lahaa inuu qof oo madaxa ii istaago oo school fees iga bixiyo maadaama aan waagaas aan ogaa inaan u baahanahay. Haddana waxaan ogyahay maamooyin kuwaasoo kale ah inay buuxaan oo ilmahooda u baahan school fees in laga bixiyo. Marka waxaan rabaa inaan ni sheego mid insha allah hadulahi haddaan soo galo horta anii qof qabiili miihi. Yaraantayda waxaan kusoo koray sida maama xalimo xalimo dhaqan ay sheegtay agtooda kusoo koray jaribu nuuraxma waxaa degan beesha coodaq ree qaasin markaan yaraa ayaan kusoo koray. Waan ogyahay Mareykan markaan aaday ninka ugu horeeya oo gurigay kusoo degay nin coodaq oo reeyaxi u ahaa. Marka qabiilka horta annaga ma naqaano, waxaan ognahay dadka masaakiinta oo la liiday xaqooda inaan usoo dhicino. Seen usoo dhicinaynaa ninka oo 300 laga bixinahay oo taajirka, haddana waan ogyahay kamirad inay hayso nin taajir ah CDF kama bixinahay. CDF kama bixinahay nin lacag haysto laguma talagelin. CDF-ka basariga waxaa lagu talagalay dadka danyarta, dadka masaakiinta ah ayaa lagu talagalay. Ninka taajirka waxaa la rabaa maadaama intaas oo milyan u haysto inuu lacagta ku dara uudho masaakiinta ugu dar halo qidmeeyo, laakiin masaakiinta ka qaato ma aha. Marka aniga maanta ma rabo diyaarna uma ihi maama ama coodaq ha noqoto ama cawliya ha noqoto ama gara ha noqoto ama xamso noqoto oo maskiin ah inay xaqood laga qaato diyaar uma ihi insha allah. Ilmahaas aan ka hadalnay oo school fees-ka waayey markii ay ka baxeen iskuulka waxay qasab ku noqonay inuu xamaali noqdo mise inuu kareeto wado ama makaanga noqdo. Noloshiisa meeshaas bay ku xirantay. Yaa ku xira soo ninka madaxa ma hadduu ninkaas uu ilmaha yar masaakiinta aan qabiilka aan lahayn hadduu fees ka bixin lahaa wiilkaas college buu aadi lahaa, university buu aadi lahaa. Marka ninkii isla markii markuu arko nolosha ku adkaatay maadaama cunug yar yahay wuxuu bilaabay inuu stress iska yareeyo. Stress muxuu iska yareeyaa mataqaanan? Qaad buu bilaabay, qaad buu bilaabay. Dhalinyarada maanta reer Gaarsa qaadku cunahayo ma aha inay jecel yihiin, waxa ogey waa stress. Markay dib u fiiriyaan reerkooda maamadii oo waxba tarin ba cid u joogta guriga lama joogi karo waa inuu wax raadiyo. Marka dhibaatadaas waxaan rabaa inaan is ogaano madaxdeena meela socota maya. Waxaad arkay lixda xildhibaan laga soo doorto waxaan ogyahay quraacda keliya 30,000 way bixiyaan.
maamadana laba boqol iyo lixdan laba boqol iyo lixdan marka macquul maaha labada qof inay isku meel ay maraan marka aniga maadaama aan arrintaas aan soo maray dhibaatada aan soo maray waan ogyahay xanuunkani haysto dumarkaba haddana ugu badano dumarkii ayaa aad iyo aad dhibaatada ugu weyn ayay ku dhacdaa marka anaga waxaan rabnaa maanta haddii aan soo galo inaan masaakiinta usoo galaan rabaa insha allah waxaa kale oo mar walba la isticmaalaa jenda baa la dhihi waxaa la dhihi women empowerment waxaa la dhihi youth empowerment hadda wiilashan meeshan joogaan wax oo shaqahay ma leh waxaa laga yaabaa dad aniga iga aqli badan iga karti badan inay joogaan laakiin chanceka lama siinin aniga alxamdulillah maanta chanceka ilaah ka soko qof kale isiya ma leh kartida ma la imaadoon maanta qofay dhihi kara joofle baan wax u qabtay oo ama lacag siiyey ama belgey ma lahan ilaahi subxaana wa tacaala ka sida la caligeed waxaan rabaa inaan igu bishaareeyo haddaan soo galo qof madax ah oo taajir ah kuma xirnaanahay waxaan ku xirnaanay maamooyinka masaakiinta waana sheegay haddii insha allah aan soo galo waan ognahay lacagta ugu badan uu m b-ga bixiyo waxaa waaye lacagta la dhaho basari basariga see loo bixiya ninka m b-ga wuxuu isticmaali twitterkiisa ama facebooka ama whatsappka maamada masaakiinta oo guri aqal hori ku jirto twitter maxay ka taqaanaa telefoon tooshlee wadataa twitter ma taqaano markaasaa li waxa la bixinaya konton million iyadoo guriga joogto waxay ogeen yaa konton kale u kala bixi anigu waxaan idhi insha allah haddaan soo galo waxaan soo qaaday microphone noocana korokora soo korokora ma korokoran soo bilaabay ilaa cadeeley ilaa modhika ilaa iska deg oon aan u sheegayno konton milyan ayaan bixinaynaa qof walba oo masaakiin ah oo u baahan basar in laga bixiyo haasu imaado meel garta premier o kale ah si equal ah yaa lagu bixina oo nasiibkaaba ka qaadi qof laakiin la dhahayo shan boqol baa laga bixinahayaa oo taajir ah arrintaas aniga diyaar umiya haddaan ku waayinahayo aan ku waayo kuura haddaan ku waayinahayo aan ku waayo laakiin waxaan rabaa masaakiinta la ciilahayo oo beenta loo sheegayo inaan hal mar u istaago aan tuso cadaalad waxay tahay midda kale waan ognahay gaaris waa magaalo cosmopolitana waa magaalo qabaa-isha oo dhan ku nool mar walbana waxaa loo adeegsadaa qabiil inaan isku layno maama meesha soo istaagtay waxay sheegtay inaa dhulkaad lagu haysto maama xaliima anigaa isku aran meeshii xafiiska igu imaateen waxaan u geeyey boqorka reer cali waanan u sheegay waxaan dhihi wax baan ka qaban marka iyada keli ma ahee dad badan baa fad lagu haystaa inkastoo maanta xukuumadda ay codaq hayaan codaq badan baa la liiday oo blok laga dhacay ma ahan kali colyan keli maaha taas waan aan ognahay marka waxaan rabnaa dhulka la dhacahayo inaan iska istaajino waan ognahay dad tuugaa jiraa oo blotiya dadka oo mooryaana mooryaanta waa iska qaban ama codaq ha noqdo ama colyan ha noqdo ama cabdalla ha noqdo qofku noqdo qofka mooryaanka waan iska qabanaynaa marka insha allah waxaan rabaa inaan igu bishaareeyo haddii uu joofle soo galo si aan weligeed gaarisa loo xukumin oo cadaalad ah yaa la arki insha allah waxaan rabaa kalsoonida walaaltinimada inaan soo celiyaan rabaa oo arko gabar cowdaaqay oo sarirteedii intay imaato iyo toosinayso waryaha toos waxaan baa u baahanahay yaarabnaa waxaan rabaa gabadhii soo istaagta meeshan remandera wax intuu joogo ma lahan inay sarirta iyo guriga inta maato bedroomka ay toosin karto waryaha toos dhibkan baa jiraay aan u istaago taas waxaan rabaa inaan arrintaas aan igu bishaarayo haddii aan soo galo uu ilaah yidhaahdo maskiin dambe oo fiis la-aan iskuul oga hari doono ballan baan qaadahay waana maqashaa soo maaha hal fiis iskuul fiisa ma noqonayso midda kale waad ogtiin konton milyan lacag yar maah konton milyan lacag yar maah laakiin markii konton milyan guri yar lagu bixinahayo dadka helahayo waa dad qaasa arrintaasna waxaan rabnaa inaan ogaano dhibaatada meesha ka imaanayso aan iska cubno dadka madaxda waa bini aadan way khaldami karaan ma dhaheeno maanta madaxda inuu ma khaldami karo laakiin waxaa la rabaa
arinta asaga quseeyso inuu dadka u sheego uu dhaho maanta waxaan rabaa inaan fiis bixiyo masaakiintana ay ka faydaystaan. Laakiin haddii u dhaho walaalkay, abtigay, eeddaday, wiilkayga, arrintaas masaakiinta ayay dhib u keenaysaa. Af Ingiriis waxay dhaheen, mismaqlayna? Af Ingiriis waxay dhaheen the meat attached to the bone is the sweetest. Micnaheedu waxaa waaye hilibka ku dhegan lafta ayaa ugu macaan. Marka qof walba oo MB-ga u dhow oo walaal ah ayaa faa'iidadii maamooyinka qoraxda joogay faa'iido cunahaya, taasna ma ogolin. Marka waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh aa munaasabaddan qurux badan ii dhigteen. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beelaha dhan oo Gaarisa degan inay ku dabadeedaan dumarka wanaagsan beesha Cawdaaq waxay sameeyeen inay sameeyaan. Waxaan rajaynahayaa 2022 insha allah qofkii uu Ilaahay gaarsiiyo inay noqon doonto tartan mabda lagu tartamayo oon qabiil ahayn oo la arkahayo Joofle tiimkiisa Cawdaaq hogaaminahayo. Governor Cawdaaq tiimkiisa Culiyan hogaaminahayo. Senate Cabdalla Culiyan hogaaminahayo. Iyo governor Culiyahan oo Cawdaaq hogaaminahayo ayaan rabnaa. Waayo haddii lasoo reebo hal governor iyo hal governor qabiil ba isku bedeli sooma, taasna anaga ma rabno. Waxaan rabnaa in lasdhexgalo, walaaltinimada la muujiyo, la ogaado reer Gaaris inay yihiin dad walaalo ah oo daris ah oo wala dhasheen oo iska guursadeen oo ilmo isku dhale inaan nahay. Marka ereyga qabiiliga dambe yaala noo adeegsanin. Aniga waan ogahay maanta dhallinyaro fara badan oo i dhegaysanayso ama halkan ha joogaan ama dug ha ku qaylaan ama meel bunaha ku ciyaaraan, 95% waxaan ka hadlahayo way ugu raacsan yihiin. Waxaan ogahay dhallinyaro fara badan oon isla soo dhiganay oo ilaa maanta guursan waaye. Sababta u guursan waayena ma ahan inaysan guur rabin, laakiin tabarti ma hayaan. Marka waad mahadsan tihiin sida wanaagsan aad halkan nagu soo baxdeen. Insha allah waxaan rajaynaynaa haddana dhallintii inaan meeting la qaadano oo isu sheegno runta insha allah. Ana waxaan mar kale baaq u dirahayaa beelaha kale ee mataqaanaa ee ku deedaan beesha dumarka Cawdaaq waxay sameeyeen maanta insha allah.